waxaynu istiraad dul taagi doonaa suuradda aynu dhagaysanayna insha allahu soo socota, loo yaqaano suuratu lmumtaxina. suuraddaas waxay ka warramaysaa siyaasadda dabadda iyo dadka muslimiinta ah, ama xidhiirka dabaddu muxuu noqonayaa. haddii kelmaddan tii ka horreysa ay ku saabsanayd xidhiirka gudaha iyo sida loo saxayo, dabadda sidee loo hagaajin karaa? waxaad ka arkaysaa halkaa qur-aanku meelna kama ah muslimiin, meel walba waxbuu ka yidhi. si kale haddii loo eego adduunkan ilaahay uu nagu abuuray ee aynu joogno, laba qolaa jooga, gaal iyo islaam. weliba kan gaalka la yidhaahdana isagaa meeshaba u badanba. adduunyada waxaa la tilmaamayaa hadda inay kusii dhowday 8 bilyan oo qof, rubuc baa muslimna 2 bilyan wax ku dhow. inta kale 3 iyo 4 soo haray ama 6 bilyan kale gaal bay noqdeen. maxaynu ka yeelaynaa markaa? meeshii waa wada joognaa, gaal adduunyadii kama dhammaanayo, isagiibaaba u tiro badan, haddana isagiibaa u tortoroon oo dadkii muslimka aqolana marti bay u yihiin iyo magan, qaybna dushu ka maamulaada sidii awrkii geela ku sheemi jiray markuu qooqo, isagiibaaba ku sheemayaba muslimka intii soo hadhayna madaxdoodii iyo raciyadoodaba. ilaahay iyagana abuuray, innagana ina abuuray, inagu sheegay inaynu laba ummadood nahay, sidaynu ula dhaqmaynaa buu inoo sheegay. marka sidaasuu baynu ku soconaynaa. ilaahay noo sheegay intaynu karno, wixaynu kari weyno ilaahay naguma qabsanayo. awoodina waa iga intaa, hakrashana waa iga walla wey. ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan markuu soo dejiyay sabab bay lahayd asxaabi la odhan jiray Xaatib ibn Abi Baltaca oo asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka mid ahaa ayaa yaro neefneefay. nin wanaagsan buu ahaa, raggii Badar xaadira ah, laakiin nin habaray dhashay halma seegi waayo, waxbaa ka yara muruxsadoo reer makuu sir u diray iyo qoladii dagaalka lagu wada jiray. isagaa u sheegay nebigu inuu soo duulayo, warka maba faahfaahinin ee nebigu uu soo socdaa la socda buu sir baa fakatay, sirtii qaranka. suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda markaa soo degado aad arkaysaa inay isku wada xidhantay. marka waxay isdul taagaysaa mawduuc aad u muhiima caqiidada ka mid oo la yidhaah alwalaa walbaraa, yaa walaa loo samaynayaa, gacaltooyo loo samaynaya, yaa se laga beri noqonaya. si kale haddii loo dhigo yaa sokeeye ah, yaa se shisheeye ah. tii soomaalida hadda ma aha, sokeeyaha soomaalidu waa ka isku reer hebel yihin, shisheeyuna waa ka muslimka ee reer hebelka kale wey, kaa ma aha. luqaddaa kuma hadlayno, luqaddii muslimka wey, islaamka wey. markaa keebaa sokeeyo muslimna, keebaa shisheeyo gaala, labadaana way kala qaadaysa. waxaa kaloo kala qaadaysa qodob iminka la isku khaldo aada u muhiima oo ah alwalaau lmamnuuc walmucaamalatu lmasmuuxa, gacaltooyada la diiday in gaal loo sameeyo iyo mucaamalada wanaagsane layna faray inaynu gaal kula dhaqanno. marka hunaaka farqun bayna almuwaalaati walmucaamalati bilxusna, farqi baa u dhexeeya gaalkii in gacaltooyo lala yeesho waa ta la diiday, iyo in mucaamalo wanaagsan loo sameeyo waa ta layna faray. gaal iyo islaam iyo xayawaanba mucaamalo fiican baynu samaynaynaa inagoo mundalaqaadkaa guud iyo arrimaha kulayna saasu ku gaalooday waaya. marka aayaadku waxay tilmaamayaan suuraddan ku sugan in gaalkii laba qaybood u yahay, mid muxaariba iyo mid musaalima. midi waa muxaarib, dagaal buu inagu hayaa dadkeennii iyo dalkeennii iyo duunyadeenniiba uu la wareegay, meeshuu soo gaadhaba uu gacan saarayaa, dalkii waa qaadanayaa, duunyadiina wuu qaadanayaa, dadkeenniina wuu addoonsanayaa. muxaarib baa la yidhaa kaa, maxaad ka yeeli lahayd isaga? tee qur-aanku waa fasaxeyo, intaa uu inagu samaynaya in leegun baynuna ku samaynayna, oo dalkiisi iyo dadkiisi iyo duunyadiisaba waa qaadayna, waxba kaa isu baajin mayno. warkiisu halkaasu ku tiirsan yihi, muxaarib baa la yidhaa. qaybta kale waa musaalim, midaynu isnabadgelinay ama ballan dhiganay, kaasee markaa aayaad ka warramayaan. kaasi xuquuqdiisu ma dhammaystirna si xaqa muslimka ma leh, ee muslimkuna xaq buu leeyahay, kaa laftiisuna xuquuq buu leeyahay. kaa xabaddu inaga dhex taagantaha, diimi, mustaaman,
معاهد magacyo noocaas u leeyahay mustaamid magacyadiisa kala duwan marka la isku daro waa mid isagu nabadeed uu waxa rabbuna subhanahu wa ta'ala wuxuu sayaa kolka inuu laba arimood buu kaasi leeyahay wuxuu leeyahay cadaalad iyo ihsaan waxa la wixii xuquuqdiisa waa loo cadaalad sameynaya madaxweynaha muslimiinta iyo gaal yaro banaanka jooga haday isqabsadaan maxkamadda islaamku waa cadaalad sameysa gaalka wixiisa la siinaya noocay doonaysa waa haa xuquuqdiisaas madaxweynuhuna uu ka dhaqaajinaya madaxweyne muslim baana waxba kagama qaadi karo dad kalena daada laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin mar haddaanay dalkiini iyo dunyadiini middayda ka qaadin biri u sameeya macnaha cadaalad u sameeya samafalna u sameeya garsoor wanaagsan iyo samafal fiican labadaba loo sameynaya waaba lagu kasbanaya quluubtooda si ay usoo islaamaan marka cadaaladii waxay noqonaysaa wax laga yaaba in waxyaabo maalaho uu leeyahay isaga iyo cid kale wax dhex maray dadkiisa iyo cirdigiisa iyo xuquuqda uu leeyahay mid walba waa loo xukumaya tasabafalka hadday hadiyo tahay iyo haddii ay mid faqiir aha wax la siiyo tahay mid shaqo la siiyo mid loo wusteeyo intan muslimiinta loo qabanaya mucaamalada isagana waa loo qabanaya bal hadduu fuqarada ka mid yahay waa muwaadinka labaad waa la masruufayaa hadduu mid kaloo meel ka yimi yahayna waa la maamuusayaa wufuuddoo kale si fiican baa loo soo dhaweynaya siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam halkaa ka wad nebiga hadiyaday usoo dirayeen wakaana yuthiibu calayha hadiyadda intuu ka aqbala ayuu isaguna u celin jiray hadiyadooda la khiyaamayn maayo sideynu inagu imika gaalada u khiyaamayna inoo xoolo gaala inoo qaad ama soomaalidu marar badan qaar ka mida ay been u sheegaan wixiisa khiyaamana lagama qaadi karo beenna looma sheegayo intaasi xadgudub bay isaga ku tahay innagana sumcad xub ay nagu tahay halkaa kasii wadee mucaamalo wanaagsan waa la yaqaanaa si fiican baa loo jaarayaa si fiican baa loo wada shaqaysanayaa si fiican buu kugu shaqayn karaa adiguna waad u shaqayn kartaa shurkad baa la yeelan karaa wixii sharcigu saamaxa lifaaqaasa la socda mar walbeen xaaraan ahayn taasi ma dhammaanayso way badantay qadiyadda markaa muwaalaadkii iyo gacaltooyada innamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum fa ulaa'ika hum adh-dhaalimuun kuwa dalkiinii idinka saaray ee dunyadiinni idinka qaaday ee dadkiinii kala firdhiyey kuwa cidda gacaltooye la yeelataa dulmi fale weeyaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala kara waxyaabahan loo sameynaya waxaa ka mid ah aynaan wada yeelan karin walaaltinimo wax la ydhaah innama almu'minuuna ikhwa iimaankiiyo islaamnimada waa abtirsiimo aanu gaalku inala lahayn sidaa aayaddaba ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala marka dadka a shahaadanaya abtirsiimo iimaan iyo islaamnimo ka dhexayso oo ka gaalkii aanu la lahayn hadduu doonayo walaalkaaba ha ka ahaado ka jayno jooga hadduu muslim yahay ka agtaada jooga hooyaydin wada dhashayna gaal yahay kaasaa isku abtirsiimati taas waa innama almu'minu xasri weeye xasri iyo qasri baa layaa fii cilmi albalaaqa dadka a shahaadanayunbay walaaltinimadaasi ku kooban tahay dowladdaynu walaalaha nahay iyo hebelkaynu walaalaha nahay gaal ma odhan karaysa isku wanaagsanna waad odhan kartaa saaxiib nahayna waad odhan kartaa laakiin walaalaynu nahay waa taxaysaa ereyga ah siyaasiyiinta barbar buu ka soo yeedhaa waay waxaynaan wada lahaan karin munaasarada waxaa la yidhaha haddii gaal iyo islaam dagaalamaya gaalka lalama safan karo loogamana hiibi karo muslimka oo looma soo raaci kara gaalka wa in istansaruukum fi diini fa calaykum nasr dadkaa ballamaha lala leeyahay ee dee sharcigu aanu saabixin mooyaane dadka muslimiinta iyaga ayaa istaageeraya waa walaalo waxaynaan inaga dhexayn karaynin dhaxalkii dee mar haddaynaan isku abtirsiimo ahayn haddaa walaala tihiin oo diintu a idin kala kaxayso laysma dhexlayo isma guursan karayno mar baa loo saamaxay raggeenu inay tu ahlu kitaaba guursadaan laakiin qoladay doonaysaba ahaato weligeedba ha caddaato ama ha muruqya kuusnaata ama indha buluuga ha lahaatee wixii ay dadku ugu xilan jireen lama guursanaya halkeedaa iska fadhigo haddaad tidhaa tanaaba dhalaalayso xoololaho dhage maxaa oo reer magaalnimadii waxaa ku fiicane dee waxaanad ka soo waaqsanayn in maray jinaabo iyo xayd kuu qariso iyadoo daahir ba ahayn haddii kulantaan ka war dee waad hunqaaciba
marka qofka muslimka ahi wax la midi ma jiro, waa qof nadiifa, waxay isugu iman karaysaan maaha gaalada arintaa guur. wa xuquuqda badan ee nebigu xaqul muslim cala almuslim dee haddii ay salaantii tahay, booqashadii qofka buka, aan idhaahdo loo raaciyey, jinaasada salaadii lagu tukanayey, wax badan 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 oo dee xaqa muslimka ah ayaanay inala lahayn oo muwaalaadkaasi uu ka mid yahay. Hadda ay ugu daran tahay asraartii oo laysa siinayo, waxaa ka mid a dee iyadiioo aanu ina xukumi karin, walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Dowladna inooma xukumi karaan, la taliyana inooma noqon karaan, sirna inooma uma dhiiban karno, caruurteennana inooma maamuli karaan, hadday walaashii tahayna ma guurin karo, halkaasuma laga wadayaa. Marka waa cashar u baahan runtii dee dadku inay bartaan oo la dhagaysto. Hadda aynaan intan ku soo koobi karayni waxyaabaha gaargaarka ee gacaltooyada dadka muslimiinta ka dhexeeya sharcigu uu diiday inaynu gaalada u samayno, laakiin mucaamalada wanaagsan ee qof bani aadama qalbigiisa lagu qaban karo ee ku saabsan arrimaha adduunyada waa ku soo jiidanayna. Wixii diina mathalan ilaahay dambi dhaaf uma weydiin karno iyo janno, xabaashiisa ma tegi karno, laakiin waynu booqan karnaa markuu buko, siduu nabiguba u booqday sala allahu calayhi wasalam. Waa jeclaan karnaa dhinaca adduunyada, aynu ku jeclaan karnaa, laakiin dhinaca diinta kuma jeclaan karayn. Xubbul kaafir, gaalka ma la jeclaan karaa. Wixii hadduu dhaqankiisu wanaagsan yahay ama adiga kuuba roonaado ama wax fiican kuu sameeyo ama qaraabadaada yahay ama xaasba kuu yahay, dee jacayl baa jira dabcan. Innaka laa tahdi man axbabta buu ilaahay nabiga ku leeyay. Cidda aad jeceshay adigu ma hanuunin karay, sida adeerka Abu Taalib wuu jeclaa nebigu. wajacala baynakum mawaddatan waraxma, idinkiiyo xaasaskiina kalgacal baa idinka dhexeeya baa ilaahay wuuri. Tu ahlu kitaaba, haddaad guursanayso dee dabcan jacayl baad u guursanaysa, laakiin jacaylka diinta iyo jacaylka dunyada kala duwan. Jacayl diineed inma dhex mari karo, jacayl dunya ina dhex mari kara. Taasina waa mid aan la odhanaynin sidaa u dhacaysa qofka bani aadamka, inaan marna jeclaado marna naco. Ha, innagaba waa saasoo kale. Qofkan muslimkee walaalkaaya wixii uu ku wanaagsanna sooma leh, qaraar iyo dhibna way leedahay. Marka labadaana in la isku qaldo maaha. Qur'aanka iyo nusuustana waa ku caddahay. Idan wuxuunaynu baraarujinaynaa casrigan aynu joogna, haymanada laynagu sameeyey, laynaga adkaada, dhan walba laynaga yimi, inaynu isdhiibna maaha. Wixii ilaahay noo ogol yahayna waa yeelaynaa, wixii rabbi uu noo diidayna waa iska daynaynaa, ummadaha shisheeyana intaa ilaahay ogol yahay baynu kula dhaqmaynaa. Haddii aad maaragtay magan u tahay, iyo hadday ixsaan kuu sameeyaan, iyo haddii ay kusoo dhoweeyeen oo kuwa muslimka ay ku eriyeen, macnaheedu maaha waa lagu ixsaan sameeya, diinta ka baxo gaalow maaha. Marka da'yarta waa in la baraa qadiyada walaag iyo baraaga. Dadka dhex jooga jaaliyadeenna dabaduna arrinka waa inay aada u bartaan wuxuu islaamku diidiye, wuxuu ogol yahay. Markaasaa ayaynu ilaahay ka nabadgelaynaa subxaanahu wa tacaala.